السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سولو جنرال كيجا يانجوب دون ومركلة سولو نقد ونكسن أي كلا فضلاً هذا يقول صوتها يسولو سبسكرايب يسار من نقص حبت إذا دا دهور إلى جوكتر المقال كان لايك يسار وأنا ما أنتي إذا ما ولالك وحران جنرال ميل جيني إي عافمات إنها تكون لا كينا ومركلة قصة دي oo noo mareysay qeybteedii labaad waxay kusoo dhammaatay qeybteedii koowaad markii dokore sahnaadi aabaheed uu wiilkii buriyey oo ayada iyo wiilkiina jacayl baaxad weyn ay isku qabaan odaygii aabbaheed ahaa waxaa u bilaabatay murug aabo waxaa la arki jiray gabadhiisa markuu soo doonto nin fiican ku farxo soo dhoweeyo yiraahdo gacmo furan kusoo dhawow gabadha siisto laakiin aabey wuuu noqday aabe murug iyo ooyin meella fadhiiste cidda dareemi karto waa islaantiisa bes bacdeen waaa dhacay marka odaygii suu u murugsanaa mo u murugsanaa wuxuu u tagay ninay saaxiiba yihiin oo xakiim ama caaqil ah sheekadii uga dhacay wuxuu yii niyw soo dhawow maanta talan kuusoo doonte gabadhaydii hanaadi aheed ayaa la iga soo doonte walaalow macaanow xal isii anigana gabadhaydan ma raba inaa ninka siiyo ninkan arin ayaa marka u qarsoon oo ditooresa hanaadi aabaheed ah odaygi wuuu kuyii dhegeyso ama ha dhawaato ama ha dheeraato wax walbo oo la qariyo waa soo baxayaani gabadha ninka sii sabab aada ugu diidid ma jirto maanta hadaa a burisid biri mid kalaa imaan bri mid kalaa imaan hada gabadhaada mawaxaad rabtaa inay guumeeskunoqoto walaalow macaanow warkaas iska iloowe gabadha an ninkas aniga talada aanku siinaayo waa taladaas waayahayu dhehe w taladii la gorfeeyaba waxaa lagu soo gabagabeeye in gabadha iyo wiilka la isisiiyo odaygii waa uu soo baxay gurig imaade gabadhiisii oo wuxuu arkay qushuucsan oo ayada dhan murugta ka muuqata qiyaas ayna lahayn markaas u wacay wuuu dahaabakaale

familadan kasoo jeedo aabo macaanow wawadaednk gabadhi waaa u moodaa in laga siibay waran markaas kutaagnaa aay baxday maalink mark shaqadeedii aaday wiilkii qushuucsan oojawaable mar aaa adadnas taagan ole sadex mary aar marbaakusoo doonaa bal inu markalena soo buriyo gtir nasirw war farxad lahan kuu haya haye eyrseeg haha way ku tiri aabahay maanta wuu ila fadhiistay wuxuu igu yiri wiilkii uwac waa aan ku siinaa ma hubtaa yaa u duceeyey go-aankiis muxuu isku bedelay sal muxuu igukaa diiday ilaa noo soo jeediye maalin hebel isi soo diyaari anigana maalinkaas guriga xaadiranku ahaana waa ku kaasaa waayahe gabadhan waxay isku diyaarisay inay faamilkii soo dhaweyso kabacdi maalinkia la gaaray untooyi yfamilagsoo dhaweeyey wiilka faamilkiis oboo aaay kuanaaqee laakn wa kahaadhciye waalid wa la fahmaayo ayaa dhaleen bacdeen gurigii markay imaadeen odaygii iyo wiilkii gooniy iskula baxeen waaay seekaysteen bacdeen wuxuu <mimitimates> ku yiri wiilkaygiyo soo <mimitimates> dhawoow horta waa aan kaa raaligelinaya shalay in aankuiri gabadhaa kuma <imitimates> siinaay gabar de guur ay ujoogtaa maantanawgaansada inaa ku siiyo wiil fiicanaa tahay gabadhii waa aan ku siiyey waxaansakaala dardaarmaa <imitimates> gabadhaan ha isdhehin gabar le lagu siiyey waxaa lagu siiyey nolosha hooyo iyo aabbe waxaa lagu siiyey farxadda hooyadeed waxaa lagu siiyey farxadda aabbaheed waxaad milkisay gabar xuuralcayn u ah ama ay ku indhakuushaan hooyo iyo aaba dunida ayada ka haysta jecel waxaan kaa codsanayaa inaa sida kunta oo kale maaragta inaa gabadhaan iigu dhoortid haddii aad fahmi weysidna si qurux badan inaaigu soo celisid naig ogtoohaadeer haka walwelin ش الشرف له أنكروا وطيب شش الشرف له أنكوس علينا ماشي ميركي أيضا جملة وتفارق وحيودان هل مالنا السوق كبير مهري بعدين لبدو ذي فرحت هذا وحالي الجرقي إيو عروس كي إيو.

rabbi adiga calafkaaga kaaga dhiga hadaniow alfa mabruga ku leenaa farxad asagiina wuxuu waqtigu isguraba maalinkii aroosku uu dhici lahaa la sugaba ayagio isku mehirsan ayaa waxaa dhacday subax subaxyada kamid ah ayaa waxaa dhacday in naasir uu ku yiri gabadhii ditooreyso hanaadi aheed waxaan rabaa hanaadiyey maanta inu maxaa la dhahaa aan arinkuu sheego waxay tiri maxaa inta telefoon igu soo dirt igu sheegi weysay arin muhiim u dhaa markaa meesaada arun muhim igu seege telefoon iusoo diriseeg mayuu dhahay waxaan jeclaystay inaa hadda kala gooyo oo hadda aan kuu sheego hayay tiri qeyrsheek wuuu ku yiri waxaan kaa rajeynayaa inaadan qalad iga fahmin iga xumaanin adduunkana wax walba waa dhacan aniga guurkaagii waa aan ka laabtay waana aada iga furan tahay iga raali noqo taqayul ninku mehirsada eelkaagii kaasoo doonte arooskii barye kadib au dhici rabo gabadhi naxden maxaa dhacay tiri naasiro mayuu dhahay wax dhaca ma lahan anigaa go-aankaa soo gaare aniga iyo adiga ma nihin dad wada aqalgeli karo maalinkaas hanaadi waxay u uh, ahayd eh, maalin maalmaha kale dhan uga murug badano uga badelan ayadii o diaqadaysan oo laguhiqaadila oo murugta ka muuqato aqligaaga uusa uh, qaadanayni shaqadii gabagabayse gurigoodi aade gurigii markay aade oo inay afka jabsato waabaa baryaa kasoo wareegata mierkeedii hooyadeeda aragti maxaa kugu dhaca gabadhaydiye beryahan dhan farxadaadu siyaaday aheed mardhawaa aqalgeli rabtaa maawa kugu soo kordhe hooywaay tiri naasir wuuu igu yii anigii adiga ma isla aqalgelyno igaraalinq hooyadi nadin maxaa dhaca gabadheydiye see wa u jiraan an sheekada markaka mareyso qofwalba la alsiysmaa waanku fakere modaygayaa wiilkii intuu jiiro u galay wuuu kuyiri ryaa gabadheyda i fur hana isheegin in anig seekadaiasotaduu gabadhii waxay baroorataba baroorataba hooyadiisasabtaba waxaa laga yaabaa inuu qeyrku ahayn waxaa lagayaabaa nasiib ka fiican inuu ku imaado gabadheydiye hamurugoonin aduunka wa walbaaala arkaa u taasiyeysa hooyada gabadheeda hadda gabadhii maasaab warkaas ku socdaa bacdeen aabihiyaa imaade warkiyaa loo sheegay aabihi naxdin acuudu bilaahiyoda maxaa dhacay maxay ta balaayada soo korarta gabadhii shaqadii waa aadiweyse sariiray ku aruurta xaaladii xaaladay ku noqota sagaashank waa murugsan tahay cunnadu show kama degto waxaan ku dhahaa iyada dhanba niyadjab dismoral ah kasoo hare bacdeen waxaa dhacay marka aabbihii maalin maalmaha kamid ah ayuu fag dhahay wuxuu aaday maxaalahahaa uu raadiyey lambarka owuxuu ka qaatay gabadhiisa wiilkii naasir ahaa waa ay siide no ayadooma siin si dadban uga qaate oo talefokeeu ka baare lambarkii marku helo wiilkii wacay wuxuu ku yiri wiilkeygiyo inaan kula hadlaan rabaa

waxaas <muchas> wax aqligala maahane ya gabadhaydii waa aamin ladahay riwaayadaha iyo musalsalada waxaan ka arki jiray ma an igu dhacay tiri see gabar inta la mehersaday loogu furay goobtii shaqada bary kadiba arooskeed la balamiy sfur s guura ugalaabata dgesto adeer anugu kuguma imaani wiilkaygiio inaan ku iraahdo gabadhayda guurso xaashaalilaahi u dhahay kaas halkaas uu yaallaa gabadheyda wax guursado weymeyso laakiin waxaan rabaa inaan ogaado sababta ka dambeyso in gabadhayda aada guurkeeda ka laabat adageo waxaa ii imaatay walaashaa kula dhalatay oo kaa weyn waxay ii sheegtay sirta aada aduunka oo dhan ka qaride waxay ii sheegta gabadhaadu inaysan xalaal ahayn adiguna dhalin islaantaa qabtidna dhalin oo ilmaha yani xalaasha aan ku dhalanin ay tahay oo meelaha laga soo hela aabihi wuxuu yihi oskood walaklma afkaaga lagu celeeye mayo dhaadeer ani waa lai sheegaan kuu sheegaa walaasha ayaa ii timid waxay gu tiri gabadhaan iska daa gabar fiican oo dad leh oo mansab leh oo meeley ku abtirsato leh atan walaalkey unbaa iska korsaday aabihii qaracan usuu yiri kalmad ku saabsan eragaas hdaan kaa maqlana carabka mujeda aanjafkaasi hariaemaql sida orod aabihi suu usoo ordaaya tii walaashiis aheyd u imaaday mar badaan maga maqasheen cadow hadaad maqashid waa dadka dadka kuugu dhow bal arag <اهم> بل أرك ولا شيء سلط على طاي، اه مصدق كي جبتني بروبروسي، وارون جبتان ومحالة محل هذا الشخص وكرصطي، بعدين ولا شيء وترقى وحاول إنكار قبته، محيتها سببت أذويك أقول تقطي واتشاك ومشاك بلايك ورعي، ما أنت هدا عن ولا شيء يجون، يا والله حقيقة وحاء يا in aan maanta kugaraacikalbey lahaa e dhegeyso maxaa kuu qasbay bnqaadayhore daaf wa uu kasoo tega gabahiis utg bbaroor sariusaalantaa baryo kadib gabadhii waxay isku dayday inay balo daqdhaqaaqdo banaanka aado saa faamilkii dhexdiisii awaay kasoo ogaatay in hooyadani aabbahan ay dhalin waa gabar dhowr iyo labaatan jir ah oo soddonkii u socoto hooyadii u imaatee hooyo adi ima dhalin miyaa ay tir hooyadii baroortay barooratay aamusa tir gabadhaydiye hooyo ma aamusaaye maxaa dhacay aabbiye u tagta aab adi ima dhalin miyaa maxaa dhacay maxaa qaldan maxay taha waxaan maqle aabbihii gabadhai hodana ku baroort gabadhaydiye maxaan kaa bashay ma maalinaan ku xumeeyey mamaaliaa niyada kaa jabiya gabadhaydie sax aniga kuma dhalin laakiin ma aanan rabin inaan sirtaan kuu sheego lanno weliga iyo allaha qalbijabaa ku noolaa laheed intaasaan kaa ilaalinaay waa ku jeclahay aduunka inta ku noolaan k jecltarun ima aadan dhalin ooab isheegtaln waxaad igaha karta malahan ee bal nolosheedii inaan sii wato aan isku dayi doonaa muddo kadib gabadhii waxay isku daydn shaqadeedii aado saa ayadoo meel qaxbo ku cabeydo waxaa u imaatay gabarh asxaabteeda kamid ah hanaadi iyo waranseetaa gabadhiioo ilgooyada murugta ka muuqato aadan maley karin waa fiicanahay tiri aatir ilgooyada kaa muuqato wax walba way dhacaan waa ka xumnahay in dadku aysan dadkaagii noqon elkii kusoo korsadole ayyihiin yaa ay tiri adigana ma ogtahay atirnaasira dadkiioo dhan u sheegay saqada dhan waa lagu ogyahay qofwalba wuxuuley ditoreahnaadi saasaa ku dhacday familkaas ma dhalin gabadhi ciiddalakaceshi jirt qoablsqonjiyaaun laa ilaaha ilallah waa gabar lasoo helay waa gabadhaha xalaal ahayn faamiilkii haysta ma dhalin gabadhii halmar ay dhus isku dhahde kabadi waxay go-aansata shaqadi oo dhan inay faraha ka qaado gurigay soo faiisata aabaheed w gaa shaqad kasoo faisat maa hacaabshaqad maxaa diiday inaad shaqaysatid hore noloshaaa waat abtrmaoid meeshii shaqad markaan tege gabar qaayo weyno saa looga daba ordo qaxwada ayada laga daba wado magaciyo mansab laha ahaaye meel walbaon istaago dhaga hadala isoo gaara gabadhii waxay noqotay gabaraafami lahayn jidkaa laga soo helay cidaasaa iska korsaday dhaqtaradi waaweynka aheed hadalkaanoo maqlaayo alxamana bacdeen aniga maanta wa ka dambeeyo gurigan isaga jira aabbihii waa waniye waa waaniye mayetir aabe ani ma baxaay kuwii eedayaashu dhaleen adeernayaashu dhaleen waa ku maadeysaayaan gabadhii qof ay meel la istaagto ayey weyse kabacdi sariir ay ku aruurtee haday sariir ku aruurtee odaygii oo soo korsaday abuuhanaadi fakerkii iyo murugtii uu ka qaaday sagina sariir ugu aruure isbitaaluu galay muddo kadibna waa uu geeriyooday aabahii markii uu geeriyooday gabadhii waxa u bilaabatay murggale bilababilawdgabaheed inay marba datargeydo niya in udhistoisku daydo odaygiina wuu ka dhintay labadoodi isku soo haray gabadhiisaaxiib ayla staagto male alaal maleh shaqadi maleh shaqadina ninkii haystay isbitaalkka saqeynys odagintuusadim gaba waa jeclwkfnjiajujir aqadkusoo laab war gabahi waa diid sid dago ea sabre aad looga jeclaa goobteeda saqada ad war dnku daalinn gabadhii waay murugootaa aabi marku dintay murugti kusii siyaaday maalmaalmaa ai yawutiyaa soohawabadlana waaan aadwadamada qurbaa mi lacaglea ahaayeen waaay badayway aada faransiiska hawo badelay soo qqaadata laakin meeshii laga filaay in ayado kaala aragoo faraxsano saxsax ay soo noqoto waxay soo noqotay ayadi waaan kudhahay murugtiidii murug ay dhashay oo gabadhiyoo dhanbaba-de aysoo noqotoyad way ka naxde hooyo maxaa kugu dhacay saa noqoto maxaa waaye anaga hadaana ku dhalin waalid waa ku nahay waa kusoo koria maaaisugu takiiliat mustaqbalkeygiyoo dhan a mugdigalay noloshiioo dhan aankauubadeen hooyadii wisku daydayday gabai hadana datagey dawadns nnenag ia adana yaya aday soo dhacde isbitaal gashaygabah hooyad isbitaalla gashay hooyadiiaa geeriyoote hooyadii haday geeriyoote gabadhii wada cidila ah ee kusoo dhacda kadib xaasugahe waxaan ku dhaha ehladii ninkaan la dhasha iyo ehladii islaanta la dhalatay maxkamaday gabadhi ku fureen gurigii waxay dheheen cagaha ka qaad waxay dhaheen

waa ay kasoo horjeysteen gabadhi maxaa ku dhacay waalid maleh walaal ma leh asxaab ma leh cid ay ku tiirsata ma leh nin maleh meel cidla ah ay soo istaagtay kabacdi hadda gurigii ay deganeydna waxaa la yidhi ka dhaqaaji oo cagaha ka qaad adduunyadii oo dhanah waxay kusoo noqota ilaa adduunyada koomaha nooga dhigin koomo uo kale inta haday fiiriday

waxay go-aansatay inay biuurtu iska tuurto oo nafta dhanba ay isdhaafido sidii ayaa waxaa layiri naftiyoo dhan ay isku dhaafisa qisadeedu qiso xanuun badan ay kusoo dhammaatay laakiin fiiri nolol qurux badan farxad leh koolkoolin leh ay kusoo kortay yaa sabab u ahaa in gabadhaas nolosheediiyoo dhan ay mugdi gasho waxaa sabab uu aheyd islaantii eedada aheyd

إلها قبل أن نقدر وحيد دورة ما هدم بينكم عليه ضد كان دان وهي لها جرب وأنه لكن هذا ضد كوسك من ما جرب وأنه قد يسكداي قف كور ينعي وها أقول والد ما أنت هي ستدي ولا له نعمة أن له الكرين إني يهين نعم هذا سيدي دا لكن مرك هي ستلا ما دريمة مرك عن هي سنة لا دريمة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته